oo ka xeeladaysanaya xasan sheekh maxamuud warbixin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha buntland oo toos ugu soo jeesta arrimaha dowladda dhexee soomaaliya ka dib markii uu geed ku soo xidhay buntland dani oo baarlamaanka ka dhex bilaabay olo olo lagu ridayo xukuumadda xamse cabdi barre iyo sidoo kale hoggaamiyaha buntland oo bogaadin ka helay beesha caalamka xili xasan sheekh maxamuud uu ka xirtay guusha garowe dangoronyo iyo sidoo kale godob jiiraan ama uu afka ka xirtay warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa axmed madoobe oo markaan fursad ka raadinaya dagaalka shabaab doorasho uma socdo dagaal ayaan ku jiraa war culus oo ka soo yeedray hoggaamiyaha jubbaland shirkii madasha oo laisku mari la'yahay agandihiisa fila soomaaliya oo dareentay naasnuujin ay u samaysa maamul goboleedyada iyo sidoo kale warar xoogganoo sheegaya inay ku soo butaaceen tallaabooyinkii ay ku naasnuujisay maamullada dalka iyo sidoo kale حكومة دا حمسة عبد بره أو ولا حوكن يسودو كلا دلي عين حوكن كلا كل ميسا أرنتي هوبكا حلي أي هرطالو سدح فرصة أو ووين قد بداس أيان كوفا فهيدونا وركينا ساكا دا وضيال واجمع وانا لح يلا باتنكا بيشة جولاي سود وادا قد بكدود دا, دا وضي دبعان إمي كعولي سوين أي دريميسو dawladda dhexee soomaaliya ma kula muuqataa in laga heshii karaa arrimaha doorashada oo la qabon karo doorasho qof iyo coda oo qof walba uu markaas ka qayb qaadan karo cidda markaas o u arko inay hoggaamin karto soomaaliya waa noo muhiim aragtidaadu nagula wadaa qaybta faallada soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya dagaal siyaasadeed oo culus ayaa ka dhex qarxay maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbanland iyo dowladda dhexee soomaaliya filan soomaaliya ayaana ka fakaraysa inay qaado tallaabo ku wajahan maamuladaas xubno ka tirsan xukuumadda xamse cabdi barre oo aynu hor dhignay waxaa hor yaallo dowladda maadaama bishii sagaalaad ee mudixilaadka madaxweyne xasan iyo sidoo kale hal sanoo kale ay u dhiman yihiin waa sanad sagaal bilood oo bishii tobanaad hadda ay u dhammaatay saddextii sanana gebagabe ay u marayso kiisii saddexaad maxaa u qorshaysan dawladda oo ku saabsan isbeddel doorasho deg dega oo dhaca saad la socotaan hogaamiyaashu waxay ku joogaan muddo kororsi marka laga soo tago buntland iyo hir shabeelle oy u dhiman tahay wax ka yar saddex bilood في الصومالية بالله كي مدحوين حسن وحو اسكود دي انو دستا صاحب السياسة ديت او اه انو جيستو ما مولادا شخصيات اساقا او داعاد لكن تلابا اي قادين هو قامياش او مدكرور يا يهد يه تلابا دي اي مركز ربطا و وي وحنا كو الناس هو لكن هد اي اي كاقو مميني سا دولادا الصومالية tallaaboynkaay qaado ku saabsana in la dhiiri geliyo joogitaanka hogaamiyaasha hogaamiyaashan ka hadlaya kuma jiraan gelmudug iyo sidoo kale hir shabelle oo iyagu toodu waa budo gooni u tuman qoor qoorna wuxuu aad ugu dhow yaha xasan sheekh hadda cali guudlawane isagu warkiisu waa dibajoog culeyska ugu weyn marka wuxuu hadda ka jira koonfur galbeed يو جبلان احمد و هو سكوت و بوشين يا دغال فرما يو جوغا لفتا جران و هو هتا شركي مدرسه هو جوغا دغاي هشيس كيل لغا كاري هير كوفر غلبت يا دغلي ملفل ان لفري هدي لفرين و هدى كاكاي او قب يا هاي اني سنجرم و بحنكري او سلطان كتي فو هلو هي شجاي سا إنه جامعة كوفرق البيت عبد عزيز حسن محمد لفت جرن جرب أوكيه ليسدح نع أو وين kow tiimkii uu horey uga tirsanaa ee farmaajo inuu garab ka helay labo dowladda etoobiya inuu garab ka helay iyo qodobka saddexaado ah hogaamiyaha puntland oo yihi waan kula shaqaynaya go'aankaadana waan kugu dhiiri gelinaya markii horena axmed ayaybay isku dhawaayeen waaxa madoobe ilowareedi lagu kalsoon yaha ayaa muujinaya in dagaalka doorashada imika toos loo galay toosna uu bilowday taasoo ka dhigan in loo arko hogaamiyaashu inaysan rabayad noqon karin xasan waa ogsoon yahay axmed inuusan rabaayad noqon karin wmadoobe lafta garen isagana tijaabadiisii kooaad ayaa la dareemay inuu awood kuleha konfur galbeed sidaadaraaddeed marka culeyska ugu weyn ee fila soomaaliya wuxuu hadda ka jiraa koonfur galbeed iyo jubbaland dagaalka siyaasadeed ee culus ayaana hadda muuqanaya inuu bannaanka yimid madaxynhu marka wuxuu ka akraa inuu aado laba talaabo kulamadii ugu dambeeyey ee filla soomaaliya wuxuu la tashadaa la leeyahay rag saaxiibo ah oo u b d ka tirsan dawladdana bawer kuleh kana soo jeeda koonfur galbeed iyo jubbaland mid walba wuxuu hordhigay qorshaha dawladda iyo waxa hor yaalan la qaadi karo warar xooggeen ayaa sheegaya in xubno musharaxiin u sharaxan koonfur galbeed ay u sheegeen in dowladda lagu taageero dagaal lala galan lafta gareen waxaan dagaal ahayn inaan looga caana maali karin ayay u soo jeediyeen laakiin madaxweynuhu arintaas kama jawaabina lee xubna uu ku jiro la teliyihiisa arrimaha dastuurka xuseen sheekh maxamuud iyo sidoo kale wasiir jaamac wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayuu madaxweynuhu si gaara ula kulmay iyo xubno kaloo jilib culus oo reer koonfur galbeeda waxayna u sheegeen in jidkii isagu uu falay madaxweynuhu hadda uu ehaayay sidaa daraaddeedna aysan u suurageli karin in la furiyo waxay yidhahdeen lafta gareen shalay adigaa ku daaya koonfur galbeed oo yiri halloo daayo ha sii joogeen inagoo markaas ka jibinna hal lug laakiin hadda waxay yidhahdeen labadii lug ayaa u uh, taagan lafta gareen wayna adag taha in laga guuleysto xilligii muddo karorsiga oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay tageen baydhabo culeys weyn ayaa xilligaasi la saaray hogaamiyaha koonfur galbeed lafta gareen waxaana wararku sheegaya in culayskaas inuu dareemay isla markiina uu qaaday tallaabooyin weyn taasoo ku saabsan tallaabadaasi inay noqotay go'aan culus oo muujinaya inuu yahay mid laftagaleen uu ku helay baawar aad u weyn isagoo samaystay saaxiibo gudaha iyo sidoo kale kuwo dibadda ahba madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmay xubno uu ku jira wasiir fartaag oo jubbaland ka soo jeeday wuxuuna u sheegay axmed madoobe maadaama xitaa shirkii madasha laysku marila'yahay sida laga yeelayo aba laga yeeli doono wasiir fartaag ayaa la soo waranayaa in madaxweyneha uu ku yidhi axmed madoobe inaan la heshiinno ayaa nooroon oo si heshiis aan ku dilno laakiin dagaal horay ayaa loo tijaabiyey guulna waa laga keeni waa dhinaca kale hogaamiyaha buntland saciid cabdulaahi dani ayaa u soo jeestaa la leeyahay iminka arrimaha dowladda dhexee soomaaliya ka dib markii uu geed ku soo xirtay maamulgoboleedka buntland saciidani ayaa baarlamaanka ka dhex bilaabay ole ole lg markaasi ridayo xukuumadda xamsi cabdi barre saciiddani ayaa la soo waranayaa inuu hadda bilaabay shaqadiisa ku saabsan federaalka maadaama uu soo gabagabeeyey doorashadii golayaasha deegaanka isaguna dib loo doortay mudixidad cusubna uu helay sidaa daraaddeed cid hadda maanta awoodle oo buntland ku jaalanjagaray kartanaysan jirin muaaradka waa a adkaaday ciidamadii meeluu isaga soo xidray dagaal ayuu la galay dowladdii dhexe keligiisduul ayuu noqday waxaana hadda muuqanaya dani inuu markan puntland uu ka dhigtay ee maamul furihiisa isagu uu heyo aba uu heysto oo cid u dabamari karta aysan jirin sidaa daraaddeed wuxuu hadda u soo jeestaa la leeyahay olo olaha dowladda dhexe soomaaliya maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan soomaaliya inay u tartamaan xilka madaxweyneha ila wereedya lagu kalsoon yah ayaa muujinaya in siciid dani saddexdii habeen ee ugu dambaysay la soo dhaafay kool wadisabgaruuba uu ku shirinayey xildhibaano ka mida labada aqal ee baarlamaanka kuwaas oo mucaarad ku ah dawladda wuxuu u sheegaa la leeyahay eesaciid cabdulaahi dani xildhibaanadaas inay kala shaqeeyaan ajandihiisa siciid dani ayaa imika doonaya in saaxiibo uu ku dhex yeesho baarlamaanka soomaaliya taas ayaana ah go'aan uu aamminsan yahay inuu ku xooji karo rajadiisa in la markaas u tartamo xilka madaxweyneha weliba go'aanka dani ma ahan mid isi saaran oo waa in la xoojiyo mooshinka hadda ay hor boodayaan qaar ka mida xildhibaano siluugsan qaabkay u shaqaynaysa dowladda madaxweyne siciid cabdulaahi dani ayay wararku sheegayaan inuu hadda xoogga saarayo in isaga iyo dowladda dhexe dagaalkooda uu toos noqdo wuxuu sidoo kale raajicinaya hogaamiyaasha kale maamulada isagoo u arka in beri ka maalin hogaamiyihii diida shirka madasha iyo ajandaha filla soomaaliya inuu saaxiib ka dhigan karo dani wax xihiir lama lahnaa hadda hogaamiyaasha dalka marka laga soo tago ee saaxiibadiisa reer puntland ee gaarka waxaana muuqanaya in siciidani uu dhegta kor u hayo oo marnaba uusan eemarkaas ka fikirayn inuu wey karo hogaamiye ka soo carooda muqdisho taas ayaana ah go'aan uu u arko mid la fulin karo aba u dhaqan geli karaba madaxweyne siciid cabdulaahide dhinaca kale wuxuu bogaadin ka helay beesha caalamka doorashadii ugu dambaysay ee garowe godob jiiraan iyo dangoroy saddextaas degmo ayay ka codeeyeen kumannaan shacaba waxaana soo dhoweeyey beesha caalamka dhinaca kale dawladda dhexee soomaaliya gaar ahaan filla soomaaliya iyo xafiiska xamseba kama soo bixin wax wara oo lagu bogaadinayo doorashadan taasoo baraha bulshada leesla dhex marayo in xasan sheekh iyo xamsebarre ay afka ka xirteen doorashada garowe waana go'aan kale oo weyn oo la leeyahay siciidani wuxuu uga dhex faa'iidaysanayaa ajindihiisa siyaasadda haddii xasan sheekh xamse bare ay ka aamuseen doorashada garowe beesha caalamkuna ay soo dhoweysay waxay u muuqataa inay si weyn uga soo hor jeedaan lama oga meesha ku biyo shubo doonto taas ayaana ka dhigan go'aano culus oo si markaasi ka duwan sidii hore u saamay kara dhinaca kale fila soomaaliya ayaa ka fakaraysa inay qaada tallaabooyin waaweyn waxana walaa xooggan oo aan la dhiyelsan kara in ay kala kulantay arrintii hubka taas ayaana ah go'aan kale oo ishol lagu wada hayo ila wareedye lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in fila soomaaliya dibadda iyo gudahaba su'aalo laga weydiinayo gaar ahaan dadka taageera soomaaliya aba ururada caalamiga haddii ay yihiin iyo sidoo kale haddii ay yihiinba eemarkaas wadamada taageero soomaaliya baarlamaanka soomaaliya ayaa meel adag iyaguna iska istaagay hubkii sharcidarrada ee dhowaan la soo geliyey gudaha soomaaliya kaasoo ganacsi ahaan loo rabay xilli ay dalka ka aloonsan tahay colaado qabiil mid argagixiso iyo mid siyaasadeedba kiiska hubkan oo fila soomaaliya ay ku dul wareegsanayso ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya hoos u dhigeen fariimihii isberyeelidda ee ahaa ee kooxda madaxweyne xassan sida weyn loo tuhunsan yahay inay hubkan wax ka ogaayeen xildhibaanada gelmudug ka soo jeeda ee baarlamaanka soomaaliya ee ku jira baarlamaanka ayaa badi hoosta ka xariiqay inuu hubkani e ahaa mid ujeeddadiisu ahayd mid amniga lagu dhaawacayo laguna raadinayo kuraas siyaasadeed waxay xilhibaanadaqaarkood bogaadiyeen reerka hubka gacanta ku dhigay laba arrimood ayayna xildhibaanadu hoosta ka xariiqeen kow inuu hubkan gacay galay gacan aamina mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxay qaarkood sheegeen in hubkan la rabay inay ummadda isku layso qaarna laga iibiyo argagixisada laakiin nasiib wanaan ay arrintaasi ka hor tagtay beesha degta waqooyiga galguduud ee mareexaan bogaadinkasa ow waxaa reerka hubka la wareegay loogu baaqay inay ka ilaaliyaan gacmihii markii hore soo iibiyey iyo argagixisada labadaba tani waxay si weyn ganafka ugu dhufanaysaa farriimihii dowladda ee horay ula xidhiiray hubkan iyo hadalkoodii ahaa ha la soo celiyo maleeshiyaadka hubka gacanta u galayn ha laga soo saaro labo in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku qasban yahay inuu dad isku furto xildhibaanadu waxay sheegeen in aan arrintaan looga baxsan karin waraaqo iyo guddiyo magacu yaala madaxweyne xasan sheek maxamuud iyo kooxdiisu oo arrinta hubkan dhib badan ka maraya ayaa loogu baaqay inay ficil la yimaadaan ooy ugu yaraan maxkamad soo taagaan dadkii howshan ku lugta lahaa si loo ciqaabo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maalmahan la soo wariyey inuu si weyn ugu jaahwareersan yahay arrinta hubka mar wuxuu ka fakarayaa inuu dad u soo xidro arrintan marna waxay kooxdiisu qaar u soo jeedinaysaa in arrintan farsamo hoose lagu xalliyo oo heshiis lala galo dhaqaalena laga qaado dadka hubka soo geliya soomaaliya laakiin culayska caalamiga ee ka dhashay arrintan ayaa laga yaabaa in madaxweynaha soomaaliya uu ku qasbanaado inuu dad isku furto sidaas ayay qabaan dadka u dhow madaxweynaha soomaaliya kiiska hubkan oo fadeexad abuuray ayay dowladda tira dhowr jeera uga hadashay qaabab isburinaya laakiin shacabka dadka haya xogta hoose ee hubkan iyo beesha caalamkaba midna sida muuqato weli kuma qancin fariimaha dawladda maantana golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sii xoojinaya in aan farsamooyin hoose looga baxsan karin fadeexadda taagan iyo fishilka la soo gudboonaada dowladda ee ku saabsan arrinta hubkan taasoo loo arka caqabad kaloo weyn lama oga meesha <mais> arrinta ku biyo shubo doonto iyo sidoo kale dhaliisha dawladdu halkay ku dhammaa doonto waxaase muuqanaya inay jiraan culaysyo waaweyn oo ah kuwa aan laga dhuummo karin si farsamo hoosanaaan lagu xalli karin taasoo ah in lagu qanci karoo kali in bannaanka la keeno dembiilayaasha aba eedaysanayaasha hubkan soo geliya dalka iyo sidoo kale sababtay u soo geliyeen taasoo ka dhiga in dowladda haddii ay caddayso hebel iyo hebel iyo hebelna farta ku fiiqdo inay ka yaraad doonto barasharka gudaha iyo dibadda ka saaran dowladda xasan sheekhmi isfuro doonaa oo dadkaasi fartama ku fiiqi doonaa mise si farsamaysan ayuu markaas ku xali doonaa isagoo ka dhex raadinaya siyaasad taageero iyo dhaqaale intaba qaramada midoobay maraykanka midowga yurub ururka aba ururada kalee maxalliga waxay si wada jira farta ugu fiiqeen فنده الله فالك ربي إيا سيدا بيله هنا يوغه هرتاقين غار هان عابدوا داد كدقن تاس وحي كدقن تا إن في كارو إن فريمهن جبادة إيا عقا جوغلين دولد إن لقو قصبه إني بنان كا كينتو شخصيات كا فالكاسي كو كعي إن لقو سمي وحي كسو كرنس وانيق دونا احمد مدوب هقا ميه هجو بلان مر كان فرصة يو كرنه دين يا دقال كرشبا وحي ويري دورو شو أما سعودو hogaamiyaha jubbaland ayaa waxa ka soo yeedhay waru aad u weyn shirkii madasha ajindihiisa ayaana laysku mari la'yah axmed madoobe oo booqasho ku tagay deegaanka buuloxaaji oo dhowaan uu ka dhacay dagaal lagu jibiye argagixisada ayaa dhiiri geliyay ciidamada ku sugan halkan wuxuuna u sheegay inuu la joogi doono ciidanka usan ka maqnaa doonin furuntana uu ku nagaa doono markan dagaalkana isagu uu hoggaami doono waa wax fiican laakiin لين على السياسة ده مركز اللي جيجو أحمد وحوكر ومنا يأيي ليه شركة ما دش هو حولي هاي ده قال عن كتيرة ادب هلا يقول ده شركة مركز حيرية فلان كلا دعان وحوك دونا يقولوا ميسك صوص صارو. دور شدي شو جبلا أحمد وحوش شو جاي أنا إيمي كجب قارسين على الشباب كواحد أنا أي لك ولا تأرينا يسم فيلي أخر سيد داي قول دروي ووين دش إن لامري تحسوا كده قال إنه جاميها جبلا وبقادي عيدا كالدولد